Jufada Adole ee ka tirsan beelweynta Garre ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Mandera waxayna kaga hadleen siyaasada guud ee ismaamulka Mandera. Jufada Adole oo yeeshay kulan weyn ayaa waxay sheegeen in kursiga gafanaha ismaamulka Mandera doorashada 2022 ay u taageeri doonaan Aadan Maxamed Jarri, kaasi oo ah musharrax u taagan kursiga gafanaha. Waxay sidoo kale sheegeen in ay taageerayaan musharrax senator Ibrahim Chulu, ayagoona sheegay in ay dhisi doonaan safka siyaasadeed ee Aadan Jarri. Odayaasha oo kulan weyn yeeshay ayaa sheegay in ay isku waafaqeen taageerada wasiir Jarri iyo kooxdiisa siyaasadeed, waxayna sidoo kale sheegeen in ay dhisayaan Jarri iyo senatarkiisa oo lagu magacaabo Ibrahim Chulu. Kadib markii uu kulanka dhammaaday, waxaa warbaahinta sida tan ugu waramay odayaashii kulanka ka qayb galay ayagoona ka dhawaajiyay taageerada safka siyaasadeed ee wasiir Jarri. Mandera taagan Ibrahim Chulu, kaas aan asiirkiis qabanay arrin noo soo faray, ninkaas arrintiis aan qabanay, ninkaas aan si ku qaadnay Mandera. Ibrahim Chulu sanadka oo jubliya, sanadka oo jubliya ayuu Ibrahim Chulu taagan yahay ee Adoolaha. Reer Adoola haddaan nahay, kaasaan soo dhawaynaynaa, si fiican baan usoo dhawaynaynaa, kaasaan dhisaynaa. Kolley dowladdii asag la jirma dambe unbaan ka wada hadli doonaa, laakiin waxaan go'aan ku qaadanay inaan Ibrahim Chulu dhisno sanadkeenna soo dhawayno. Marka qodobkaasaan maanta u sirnay, taasaan ku go'aansanay gabnagiisana Jarri waaye, asag unbaa dowladdiias unbaan la dhisi doonaa, gabnana Jarri waaye. Sanadkan waa Ibrahim Chulu waaye, kansala Mandherana Abdikuul waaye. Annaga sidaasaan go'aansanay, taladeenna taas waaye. Haddii Ilaah yidhaahdo markii la wada imaadun baan ka wada kulmi doonaa, waana ka wada tashan doonaa. Ilaan dadku waad aragteen dhowr gafnaa jira isgarab socda, annagu gafnaga gafnageenna Jarri waaye, sanadkeenna Ibrahim Chulu waaye, kansala Mandherana Abdikuul waaye. Dowladdii kale dib baan kala heysin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaasaan ku soo dhawaynaynaa Ibrahim Chulu sanadka waa dhisanaynaa. Reer Adoola haddaan nahay ma dhaafayno go'aankaas, go'aanka Elwaar waaye, go'aanka Nairobi lagu gaaray waaye. Annaga kaasaan ayidnay, saasaan ku soo dhawaynaa Ibrahim Chulu soo dhaafo. Waa mahadsantihiin. Chulu walti baan wiyaakan qaabsi saatiina ma walti baan Adoola walti bay waafdhiiraan yoorabbin indhisin Abdikuul titaan yoo rabbi dhindhisin nami dhimin silaaftu arrantii warri suniitii waliin deem dhammaanti dhindhisin nami qari mukattiin hirkatu namatti hirkatu nami mukattiin hirkatu namatti hirkatu nami inni hirkatu chaari nami inni hirkatu ka guyyaa kan inni hirkatu ka innillee nuun ijaaru gafnaan isaa chaari maata mana namni itti hirkate illee inni ijaara. Abdikuul illee namni itti hirkate inni ijaara. Nam silaabtuu guyyaa kan warri suni harki kennu kamuu ni ijaara. Waan irraa gimbatan hin jirtu, afaan dhibbee jina tan irraa hin gimbannu. Yoo rabbi nu gulbahellee nama kaadan qalamillee kan dhaamsiisan nu biri jirin jira. Karaa kanaan nu biri hin jiru, karaa dhibbee nu biri jira sullee tolee janna. Namuma Adoolaatu ka warra fedhan ka wanniti itti tolee janna. Namuma Adoolaa gargaarillee gargaara.